waa kulan lagu soo gabagabeeyey magaalada jigjiga, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid qiimeyna, loona sameynayay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada asluubta dowladda deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ka qayb galay munaasabadan, ayaa xusay in deegaanka Soomaalidu muddooyinkii ugu dambeeyey aanay jirin wax dhibaatooyin ah oo la xiriira waxyeelada dadka xabsiyada ku jira, taasna ay tahay arrin bogaadi mudan. Marka arrinta xubnisaanka deegaankeenni wuxuu ahaa meelaha ugu daran dalka Itoobiya, iyadoo kooxda T BLF ay 72 sano ay dalka maamulaysay. Markay deegaankeenni yimaadeen, waxaanu ka hadlay force disappearance laleeyahay, waxay bilaabeen dadkii la waayo oo la arag meel jooga la waayo. Deegaankeena wax ka bilaabatay maalmaha waageed yimaadeen, waqti badan kumay qaadanba in la yaa ninkeeda lawaa la qabto, waa la waayo meel ka dhacay. Way soo socoteen, soo socoteen, waa lala qabsan. Isbeddelka ballaaran Commissioner Bashiir uu ka sameeyey dhinaca ammaanteedana isagaa leh, hadday xumaantiid lahayd isagaa yeelan lahaa. Waagii dhowaytay ee wax la magacaabay Bashiir, dadkii baalaansiga lagu saabi waayey buu noqday, maadaama shaqa fiicnyadoo meelo badan laleeyay oo wax badan naga khaldan maamulaan hidaada ay jirto oo aad aragteen dadkeeni, maadaama qayligaan reerkana ay leeyihiin, iyadoo ay naga saamaysay nidaamka dowliga ah oo meelo badan la saxo baano, qofka hadduu shaqadiisa qabsanayo baalaansi iyo naadirkiiba la magacaabay iyo waxaas ayna inay soo gasha meesha ayna ahayn meelihi ilaahay naadeeshiyey aynu ku adkaysanayn. Yidhi shaqo wanaag yaa loo eegayaa, 9 hadii la qoro 9 khusayso ayuu Bashiir ku jiray. Aad buumahadsan Komishinka Asluubta Dowladda Deegaanka Soomaalida Mudane Bashiir Axmed, oo isaguna munaasabadan ka hadlay, ayaa xusay in deegaanka Soomaalida 3 sano ee ugu dambeeyey aanay jirin wax dhibaatooyin ah oo ka dhacay xabsiyada, isla markaana ay ku howlan yihiin sida arrinkaasi hay-adaha xuquuqul aadanaha ay mar kale uga soo bixin lahaayeen warbixin ku aadan in 3 sano ee ugu dambeeyey deegaanka Soomaalidu xabsiyadiisu ay yihiin kuwa ugu wanaagsan dunida. Dhammaan Komishinada Asluubta ama xarumaha booliska Komishinka Asluubta haba yaraatee wax tacadi ah ama dembi ah ama jirdila inayna ka dhicin xarumaha asluubta. Taas ay mahadcelin ka yihiin dhammaan shacabka deegaanka, gaar ahaanle xubnihii kala duwanaa ee xabsiyadan soo maray ee haddana xorriyadooda dib u helay ee jooga magaalada. Sidoo kale waxaa ka mahadcelinaya dhammaan hay-adaha xuquuqulisaanka oo weliba ku rajaynaya hadgaadigaan dhammaadka sanadkan, ayaga oo soo saari doona daraasaad ku saabsan xuquuqaha maxaabiista si loogu hirgeliyo deegaanada. Waxaanu ku rajaynahay inaan kaalinta koowaad galnaado waa la yidhaahdo. Waxaan wax ka bedelay dhammaan qaabdhismeedka xafiiska, waxaan ballaarinay qaabdhismeedka xafiiska, isla markaana waxaan ka hirgelinay reform. Markaan leenahay waxaan ka hirgelinay reform sida abdu sheekh axmed ay nagu eedeynayay, waxaa jira dad badan oo ciidan ka mid ah oo ka qayb qaatay tacdiidi, balse sheekh axmed waxaan u xaqiijinayaa in ciidankan ciidankii dembiyada galay ee tacadiga geystay aan ka tallaabo qaadnay ciidankan ayna dhex filin maanta. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay haddii aan il duufnay oo shaqsiyaad aan khaldanna haddii jirtana, waxaan diyaar u nahay shacab inaan cabsooda dhegaysano isla markaana aan ka tallaabo qaadno hadday wax loo dhuntaawi. Munaasabadan qiimeynta ayaa ah mid sanadkiiba mar la qabto. Siyaad Heer Sare Telefishinka CBA Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.